مقال كينا مانتا وحا حقيقة بيه كما دبعانا إن ددك أيهين آساسك ودكا سيدو كلانا إن عنتد آيتهاي آساسك ددكا هذا با إلالين تا عنتدو وآساسك عافيماد ونكسك هذا بحال كانت مانتو جوغو وحاكو بيران خضار غالي اه او عان كبحي سومالي لان امان هورا لوغو بيرين برسي لغا بيري كرو وحاكا ميدا سيدا كوا لو يغانا رادشكا اس برغسكا برادة معان يسيدو كلاحا سيدا معان اما وحكا سوو الله ربو اني كوران ايج او فيرسو كوحدن هالودين ندا عياه هلاي هاب عصب او اي عنتدو سيفي عانو كوري كرتو بيرالي دانا وحا هالكا لغو برا فرسموين عصب او عصريا كسور دوادا مشروع كرو قادستا ايتا ينت خضارتا ايامرها سومالي لان ان بيرتو حالا اساسي بيشي اكتوبر لبادو كوني كوي لاتنكي وحن سميني ني انتا وقتي كستو كميدا بيل كستي وحبن بيري ني وحن بيري وحن وغاني ني انو بارتو ان خضارتها اللي بيري اما سيرك اللي بيري ودك انه كصوب بحي عميد لقب سنة يو ان قضوك اللي بادان كنت جابين وحاوي ان مركو الشيق صوب بحو السوق قيمة في عنك شرايو وواحد سمينا انتا نقادنا السوق قينا انا وان كي بينا بلاشو سينا قولا كم اذا قولوين كو ووين خضارت ايبيا ان بلاشو سينا سي او سي بيان بيهو كالي بيه بادان مهسنة بيه ربان هسنة موكت مركا بيه واحد نقول فيسنة واحد نستمال الله بخلا يغانو دريب ريجيشن مركا دبي دبي دان استمالنا waxay yareynaysaa biyo badnaad isticmaal sidii ay yareynaysaa marka lagu walaabiyo dibicda beertii waxay kaantaroleysaa weediski faraha badnaa ama haramihi faraha badnaa ee kasoo baxay intana wax ka beertay agtida oo hadii aanu biyo agtida helin wax kasoo baxay ma jiraan muuqaalkan ayaa isugu jira tababar iyo aqoon kororsi ku saabsan wax soo saarka beeraha balse aynu ku bilowno goobtan oo ah halka lagu beero dhirta intaan loo gudbinin beerta isla markaana leh muhiimad gaara halkan kale waxaan ku aragnaa aynu joogna waa nurserygii ama waa halkii markii hore lagu bilqinayay sawirka kadibna loo sii gudbinayay stage-ka kalama in beerta lagu dhex beero marka halkan sawirka qaarba halkan ma soo dhaafan maadaama ay tahay administration farm oo lagu talagalay in lagu jabeeyo sawirka sawirka qaarba bartan ku dhex dhinta way wadakeena ku fiinaya cimiladeena marka waxaan oo sidoo kale duumarka yaala beertayd waxay u baahan tahay ama beertay waxay u baahan tahay oo wax yar laakiin badankood waxa lagu talagalay beerleydeena ayaa lagu talagalay deegaanka inay ka faa'iideystaan oo sawirka la siiyo waxaad bilowgii muuqaalkayga maqashay geedka raadishka haddaba halkan kaga bogo sida loo beero iyo faa'iidooyinkiisaba gud salaano kale kan waa raadishkii marka raadishku waxaaba sidoo way garto waxa kamida waa waxay families ku yihiin carrot baan loo yaqaano wuxuu marka dhulku hoostiisa u galaa waa sidan carrotka iyo magaraasa baradhada kale sidana dhulka ay u galaan waa xidid ku galiyaan marka dhulka laga soo faqaya wuxuu leeyahay daba cadow weyn buu leeyahay moogti marka waa sidan carrotka isku family yihiin waa sida carrotka loo isticmaalo Soomaaliya marka waxaaba wadankeena ku cusub ee aan hore u soo gaarin buu kamid yahay waxaan sidoo kale arkitaanaa labashayo iyaguna kamid waxyaabaha inkastoo jiran waxyaaba badan oo imika tusaalaaloo kale berberoniga waxaa jira isagoo waxaan haynaa saddex nooca waxaan haynaa isagoo yelowa isagoo huruuda iyo isagoo akhtara iyo isagoo casaana iyo isagoo maxaan kule keeni caadiga ahayaan haynaa marka kolley waxay ku kala duwan yihiin varietiga ama familiga yihiin ama nooca yihiin bay ku kala duwan yihiin Asparagus waa magac kale oo ka mid ah geedaha inagu cusub ee laga beeri karo dalkeena hooyo. Hadaba isna maxaa loo isticmaalaa siduuse u egyahay? Hadda greenhouse aynu ku jirnaa waxa weeyaan greenhouse-ku uu ka beernaa asparagus-ku. Marka asparagus-ku waxa weeyaan geedkaas waa geed aad iyo aad caafimaadka ugu fiican. Waxa loo isticmaalaa waa la karkariyaa ilaa 10 minuto ku badnaa baa la karkariyaa. Kadibna waa la jarjaraa saladka iyo khudaarta lagu daraa. waa geed aad iyo aad nafaqo ugu fiican marka waana waxaanu ka mid yahay dhowrka geed ee ama dhowrka nooc ee khudaarta ee wadankeena ku cusub oo markii koowaad ee laga beeray wadankeena marka waxyaabaha ku fiican waxaa ka mid ah isaga markasta wad guranaysaa saad biyaha u siisid ayaa wad guranaysaa wax xanuun oo ku dhacay ma jiro kaliya ta waa xanuunada halaha duulayo laga ilaaliyo waa intii la cunayay marka intaas kale kasoo baxaysa marka intaan soo baxdo haddii aynu yaradeyno ama ina horo guran laan caadi noqonaya oo tan kala marka hadan doonay inuu bato oo inuu deeyna ma kama guranno xogaa laakiin sida caadiga waa every 2 days ama laba cisho kasta waa la gurtaa
دراغون فروت waa geed kale oo soo jiitay inta badan oo ee geedka tiinka balse dhadhankiisa iyo waxtarkiisa aad u badan yahay hadana een taarkan waxa la yiraahdaa dragon fruit balaadha maxaan ku wadaartaa ninkan wuxuu wada ka tigis booda ama wuu jarjaraya een habada uu jaraya waa seed hump oo uu isticmaalaya waa markii kan la jaro dhulkuma saa laga taagaya isaga baxaya marka runtii wuxuu matala geedkan ilaaha tiinku matala iyaguna waxa uu yaqaan ubtiista magana ubtiista anigu laakiin tiinkan garanaya moogti imika kan isagoo geedki ku yeela ayuu dhulka la gaaray halka inta foorsaday marka bartii la gaaray dhulka ayuu ka sameeyay marka geed kale macna barta ka warmiye weeyaan kaliya wuxuu baahan yahay inta la soo jaro uu dhulka saalo dhigo waana geed abaareed oo biyo badan yahay u baahna isagu badii biyo qalaal lagu shubo iyo hadii uu bilaabiyo yahay sida tiinka kale soo baxaya ku darso waxa soo dhira qaybo badan oo kamida waxa lagu beeraa waxa loo yaqaan greenhouse ka hadaba maxay tahay ujeedada looga dalnayay kan kale waxa weyn waa dhismaha loo yaqaan greenhouse ka mara greenhouse ku waxa naga caawiya waxa kamida inuu kontrolo xanuunada fidaya salaan kale dinka halka agtiisa ay wax ka beeran yihiin isla markiiba uu ku fid laha marka wax kontrolo waxa kamida waxyaabaha ku fidi laha sidoo kale wax kontrolaya cadceedda badeed uu ka kontrolaya in khudaarta loogu talagalay in meelaha qabow ka baxaan marka temperature-ku aad ugu ilaalinaya marka runtii een waxyaabo kamid waxyaabo faa'iidooyin ku leeyahay habuubta ama yaanyada ayaa kamid midhaha ugu badan ee beerta lagu beero inta badan waa naqaana habka loo beero balse waxa muhiim ah habka loo guranayo oo u baahan cilmi badan waxa salaan kale labadan gacanta ku hayo hadaan suuqa geysid tan waxa loo arkay fresh inaad hadda soo jartay tan hadda inaad horo jirtaa ayaa la dareemaya sidoo kale disease ama xanuun baa ka geli kara halka kadibna hore ayay u bislaan kartaa tan laakiin waqti badan baa la isticmaali karaa intan markaa intan xubintan la soo raacinaya waxay ka caawinaysaa inay in hore inay in badan taalo khudaarti way fresh ahaato baradhada macaan waa nooc ka mid ah baradhada balse ka duwan qaab ahaan iyo dhadhan ahaanba faa'iido aad u badanna inoo leh halkan waxaa nooga beeran baradhadii macaaneed ama waxay dadkeena qaar u yaqaanaan sokorqaanta marka waa sweet potato runtii dee waad aragtaan dalkeenna way ka bixi kartaa imika halkan ka beernay waad aragtaan ciidda sida quality ciidda waad aragtaan marka waxyaabaha u fiican tahay baradhada macaaneed waxaa ka mid ah inay caruurta kale ay u fiican tahay marka yaryarihiin la siiyo oo ay aad uga qayb qaadato masaliskooda iyo caafimaadkooda iyo intay si u ekaanayaan dumar kale way u fiican tahay salaan kale waxay u fiican tahay waxa la gabadhii la siiyaa waxay dhashaa mataano marka aad iyo aad baa laga yaabaa inay xaggaana ay aad ugu fiican tahay ilaahay baa dehaya mataano wixii kasta laakiin waxyaabaha aad ugu fiican bay ka mid tahay in haddii xabada soo jirtid waxaa ku yaalla wax muruqyadii dadka caadiga la moodo ma garatay marka waxay u fiican tahay jirka iyo masaliska aad bay ugu fiican tahay siba caruurta iyo dumarka aad ugu fiican tahay halkan waxaa ku beeran oo aad uga baxay qajiga balse habka loo beeray ayaa cajiiba una baahan in wax badan laga kororsado bacdin madow aad aragtaan waxay naga caawinaysaa waxay u fiican tahay laba shida aad iyo aad muhiim u ah sheekood waxa weeye inay kantaroosho waakan loo yaqaano wiidiska ama xarumaha ay kantaroosho oo aanu xarumo badan aanu ka soo agbixin magaalada wixii aad beeraysay marka shay kale muhiimka waxa weeye in ay u haysto in moisture-ka ama magaranatahay qoyaanka ay u haysta dhirta salaan kale imika qajigaanka wuxuu ka baxay meeli laga daloliyey marka qajigaas kale markaad waraabisid drip irrigation-ka aad ku waraabisid magaranata biyihii kama uma baxayaan waayo cadceed ka uma bixisa ma jirto kana already ka hortegaya cadceeddii dhaagta ugu dhici lahayd marka markasta oo harama la kantaroolana waxaysna aad iyo aad u kantaroolmaya xanuunkii badnaa fidi lahaa xasiida macaan waxaa laga yaabaa inay la yaab kula noqotay balse talow maxay kaga duwan tahay tii aad hore u taqaanay tani waxa weyaan xasiidi macaaneed marka xasiida macaan kulo markii warsa ay waddankeena tifaado sadoo aragtaan imika waxaanu ka beernay saddex istiijo kala duwan mar kasta waxaanu beernaa si yacnii waxyaaba beerleydan ay aqoonta u bahan tahay ina bartan waxaa ka mid a in laba weyo kasta wax la beero si magaranaysaa maalin kasta wax loo goosto oo wixii aan u kala goyn marka imika sad aragteen waxaanu beernay saddex istiijo kala duwan baanu beernay salaan kale imika tan oo kale waxaweyaan waa mid ka mid a waana ta ugu weyn ee hadda kusoo xigta tii aan hadda guranay kusoo xigta shala dhawaan aanu guran doono saddex wii kadib aanu guran doono marka waxyaabaha ay muhiimka tahay ina barna waxaa ka mid a waxay bixisaa waxa ugu fiican in lagu ilaaliyo laba naas
oo laba naas oo yaani la goranayo ay yeelato in katana kale waxaad wax ku yeelato saddex naas laakiin naaska saddexaad aan ku jareyna markaan ka jarno ma tuurana laakiin faa'iido leeyahay mid taana kale kan waa naaska saddexaad marka waxaan ku deynaa labada naas ee kala sareeya marka toqleed marka keen jarno ma tuurana laakiin aad u fiican tahay ay u faa'iido badan tahay in la cuno waxa la yiraahdaa baby combo la yiraahdaa kulay wada keen ugu meel laakiin caalamku waa laga helay iyadoo la cuno oo sida magaranaysa waa baby corn waa yaani waa kontiyo yar weeyaan hadda waa aragtay waxa badii aynu tuur lahayn baa aan ka soo jeedin dheeraadkeedu weeyaan marka waxa sameeyna waan cunayna marka cuno aad uma cayntahay in isku lagu dareemo la moodaa marka waxa la sameeyaa wixii dheeraadka inta la soo jaro ee la package kareem ka saliibiya marka cuntada waxa moosa inaad cunto in malab lagu dareemo moosa ka warasa makaruntii waa si aan waxba nagu khasaarin xabada dheeraadka waynu jaraynaa inagoo isticmaalna ase yani xasiid yar oo baby corn la yiraahdo labadan kale waynu deynaynaa waayo geedkiinu laba xabo marka qaab ka soo baxayaan shan xabo laakiin marka si kala beero ama second generationka ama yani marka saddexaad la si kala beero ayaa waxa noqonaysaa geedka waxa ku dhacaya inuu yara khalkhalo marka wuxuu soo saarayaa toddoba naas kale ka soo baxaya marka toddobada shan ka mid waa laga jaray iyagoo yaro baby corn laga jaraya haddii kale intaba quality-kooda ma fiicnaanayo wada yaraanaya iyadoo intaa lagba cunayna aadna way macan tahay in la karina uma baahna guntii iyo gebagabadii waxaa la odhan karaa dadkan waxay noo dhiseen beerihii mustaqbalka sida ka muuqata taytalka muuqaalka sidoo kale tani waxay noqon kartaa cuntadaada xigta tan aad hadda cunayso ha iloobin channelka inaad subscribe garayso sidoo kale haddaad facebook ka daawanayso inaad follow garayso muuqaalkan xigeenta aan ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.